kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen beelaha daahir iyo alamagan oo shir ballaadhan dhawaan uga socday gobolka Togdheer ayaa waxay ku doorteen guddi ka kooban 22 xubnood guddigan ay beelaha daahir iyo alamagan ku doorteen xag gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco ayaa sida ay sheegeen ka shaqeyn doona horumarinta beesh daahir iyo alamagan kulan qada sharaf oo maanta loo sameeyay waxgaradka cuqaasha salaadiinta aqoonyanka iyo dhalinyarada beelahaasi daahir iyo alamagan ayaa lagu qabtay hotel Barwaaqo ee magaalada Burco kulankan oo lagu ansixinayay 22 xubnood ee guddiga ka kooban guddiga ay xusheen beelaha daahir iyo alamagan ayaa waxaa lagu shaaciyay waxyaabaha shaqeynayaan iyo ajendayaasha u qorshaysan guddiyadani waxaana sidoo kale sheegay guddiyadani ay xoogga saari doonaan isla markaana ay ka shaqeyn doonaan horumarinta beelaha daahir iyo alamagan iyagoo waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka shaqeynayaan ay yihiin arrimaha nabadgelyada waxbarashada caafimaadka shaqo abuurista iyo dhammaanba wixii horumar u ahba la yidhi beelaha daahir iyo alamagan iyo guud ahaanba dalka Soomaaliland sidoo kale waxaa kulankani maanta lagu shaaciyay in beelaha daahir iyo alamagan aanay guddigani u magacaaban isla markaana shirkoodu ku saabsanayn in waxay ku dumiyaan sidoo kale waxaa kulankani lagu sheegay in aan beeshu ku mucaaradeen in cid isla markaana aanay kaga soo horjeesan in xukuumadda balse ay kala shaqeynayso xukuumadda iyo cid kasta horumarka iyo nabadgelyada ana kulankani ka hadlay inta badan duqeyda gobolka Togdheer ee ka kala socday beelahaasi wadayaasha kulankani ka hadlay waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdullaahi iyo waliba gudoomiyaha guddiga beelaha daahir iyo alamagan Sheekh Xuseen Haaji Nageeyo Xasan Maxamed Cismaan Jaamac Faarax Cabdi Waraabe Abuukar Cumar Aadan Dibi Cumar Nuur Cagaweyne Cabdi Maxamuud Guuleed Jaamac Warsame Xasan Giir oo ka mid ah qurbajooga beelahaasi Suldaan Maxamuud Cali Jabaan iyo waliba Muuse Cabdi Maxamed Muuse Madoobe iyo waliba odayaal kale iyo dhalinyarada u tira badan oo ay ka mid ahaayeen Cabdi Fataax Siciid Jaamac oo ka mid ah ardayda jaamacadda Burco isla markaana ku hadlay afka dhalinyarada beelahaasi hadallo badan oo isugu jiray dardaaran wacyigelin iyo guubaabo iyo dhiirigelin ay dhexdooda isdhiirigelinayeen ayaa waxaa ka mid ahaa inaynu nabadgelyo ku wada noolaano waxaanu kala shaqaynaynaa dowladda aanu kala shaqaynaynaa nabadgelyada iyo amniga iyo waxa la wixii horumarinaba waxaanu raacsanahay oo aanu aad iyo aad gacanta ugu siinaynaa dowladda wax alle iyo wixii horumarin ay waddo wixii ka qabyaana waxaanu ku dayaynaa inuu kala qabno shirki daahir iyo alamagan ayaa halkan fadhiya waxa loo shirayaa waa dan guud reer baa shiraya danihiisa iyo danaha wadciga maanta jooga ee dunida ay ku nool yihiin dadka kula nool ayay ka shirayaan waxay ka shirayaan xagga nabadgelyada ayaa u badan oo us guddigatan duruuf baa keentay duruuf ayaa keentay xag bahol oo aan markii hore dirinba arkay waxaa yaala meesha in reerku kala daatay yahay muddowu kala taatana ummad baynu nahay beelay tahay dadku intaa waa shirayaan guddiyadooda leeyihin waa weeye markii la arkay baayaa jira iyo dayaca ka jira meesha cid baa isxilqaantay iyagoo markay ragga halka fadhiya wax yar baa iga garanayaana wax yar baan ka garanaya marka aniga maanta waa ii farxad sababtu waxay tahay rag badan oo halkan fadhiya oo aanu suuqa isku aragnay yaanan dee cid alle yaanu dowladda waxaan u sheegaynaa inuu yahay dowladda shirkan iyo guddidan iyo kalamida iyo kaanu qabsanaa waa mid aan wax lagu yeelan mid wax loogu qabanayn waxaan u sheegaynaa halkaa buu hoole shaqadaa ka taagan deegaanka dadka ugu dhow baan nahay dadka colaad iyo nabad baa ugu fara dhuudhuuban baan nahay diyaar waxaan u nahay in aanu nabadgelyo wax kaga qabanno diyaar waxaan u nahay dowladdu wax naga weydiiso hadda iyadu la rabto inay wax naga weydiiso naga ogaato wax inaanu wax ka qabanno ay iyadu jeceshay oo la jeclay inaanu wax ka qabanno jeclay waxaanu dowladda ku boorinaa galbeed iyo bari intaba inay ku daasho nabad aanu ku degdegin xabad ku daasho inta ku daali karta nabad ku daasho yaan ku boorinaynaa u sheegaynaa ugu dambeyntii beelaha daahir iyo alamagan ayaa sheegay in beeshu ay hore u lahaa jirtay guddiyo
lamid ah gudigan oo kale balse ay ku burbureen khilaafaad u dhaxeeyay gudiyadaasi iyo waliba beelaha soo kala dhaxgalay balse aanay iminka aqbali doonin khilaaf dambe oo soo kala dhaxgalay isla markaana iyagoo iska waaniyay inaanay khilaafaad dambe isku keenin iyagoo sidoo kale qurbajoog iyo cidi kasta ee kulamadaasi lagu doortay guddiga ka maqnaydna ka codsaday inaanay wax waraba ku keenin guddiyadaasi la magacaabay una hoggaansamaan shuruucdooda mustafa cismaan cabdiraxmaan mustafa tiitar shabakada caalamiga ah wanaag news magaalada burco